وزيرك وزارة عدالة يو وليبا غرصورك سومالي لان يا مانتا كورميرو وكور غليو حالة دابتا هي كسو غيه انشالش يو وليبا معكما داها قبل كتوكدير كسو غالا بيحي غار كميدا حبسية دا مغالا دا برعو وزيرك وزارة عدالة يو غرصورك سومالي لان حسين احمد عيقا يا وحاو ساكا كبلاوي كورمير كيسان شيل كوين مغالا دا برعو وحانا ووزيركو كهورين تيانو قودة قلين هاو القل كيسي شقية كوة جانا حبسيقة قودة مغالا دا برعو وصالان كاقاتي عطبية كاترسان عيدان كاسلوب تيه قوبل كاتوكدر قودانا ووزير واحد بسونا واتا عطب كاترسان عيدان كاسلوب تيه قوبل كاتوكدر برعو intaasi ka dib wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliland waxa uu qolqol u galay qaybaha uu ka kooban yahay xabsiga weyn ee magaalada Burco waxana uu la kulmay maxaabiis aad u tiro badan oo ku jirta xabsiga guud ee magaalada Burco wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa waxa uu halkaas su'aalo ku wajahay maxaabiista iyo waliba waxyaalaha lagu soo xiray iyo sidoo kale in maxkamad la horgeeyay iyo in kale uu weydiiyay qaar ka mid ah maxaabiista ku jirtay xabsigaasi isagoo wasiirkuna xog dhaba ka urursaday guud ahaan maxaabiista kala duwanaayd ee ku sugnaa gudaha xabsigaasi maxaabiistan ayaa waxa ay ka koobnaayeen uu la kulmay saaka wasiirku qaybo badan oo badan kuwa loo haysto dil kufsi iyo waliba hanti lunsi iyo ku takrifal hanti umadeeda haddaba wasiirkan wasaaradda cadaaladda Soomaaliland oo la kulmay qaar ka mid ah eedaysanayaal loo haysto hanti lunsi umadeeda ayaa waxa ay u sheegeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland sida tan qolada inay dawladda hoos oo kale hadaan ku soo koobo la soo eedeeyay oo aanan ugu horeeyo de masuul dawladeed oo sarkaal ah layna soo eedeeyay 28kii bishii shanaad baa la soo xiray wax igu soo noqday wax wax weydiiyay iyo meel lay geeyay iyo midna ma jirto waa la iga aamusay sidii alambaqadii loorin jiray maxaarada inta lagu ridaaba baqa u daa waa sidii oo kale dambi kasta ha galay waxaan u leeyahay dambigaaga u sheeg bal sodi isma soo dambigaaga u sheeg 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 magaal magaal u gartay sansilxo Allah taala ku isteed ku taala ma weyna kaali soo gali kamina waxaan ku dhintay kala ku waxa maxkamadu la isoo hayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa waxa uu kormeerkiisana ugu kuurgalayo xaaladaha dhabta ah ee uu ku sugan yihiin xabsiyada iyo weliba maxkamadaha dalku ee saaka uu ku maraayay guud ahaanba magaalada Burco ku weelinayay guddoomiyaha gobolka Togdheer Yasiin Maxamed Cabdi taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Deega ayaa waxa uu halkaas sidoo kale warbixin toos ah kaga dhageystay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Master Jaamac Deega wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliland ayaa intaas kadib waxa uu kulan xog wareysi ah la yeeshay guud ahaanba baahda cadaaladda ee gobolka Togdheer gaar ahaan maxkamadaha xeer ilaalinta racfaanka iyo waliba garsoorayaasha heer gobol iyo heer degmo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa safarkiisana waxa uu qayb ka noqonayaa safarro uu toddobaadkii ugu dambeeyay ku soo gala bixiyay guud ahaanba gobollada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobollada Sool iyo Zareeg oo uu kurgalayay xaaladda dhabta ah ee cadaaladda waddanka Soomaaliland waxaana uu noqonayaa wasiirkani safarkan uu ku yimi magaalada Burco iyo weliba kormeerkiisa shaqee Saaka kii ugu horreeyay noociisa ee guud ahaanba wasiir ka socda wasaaradda cadaaladda uu ku gala bixiyo gobolka Togdheer waana wasiirkii ugu horreeyay dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay si rasmi ah ula kulma qaar ka mid ah maxaabiista gobolka Togdheer dhinaca kalena gudana ururka cusub oo ka mid ah ururada qurbajooga ee fadhigiisu yahay magaalada Burco ee xariga Ingiriiska ayaa maanta soo gaarsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco kaalmo raashin iyo dhar iyo weliba agab kale iskugu jirta kaalmadan oo ka koobnayd bariis baasto saliid dhar iyo weliba agab kale ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey maamulka cusbitaalka Mandheye iyadoo uu ku wareejiyo Kayse Axmed Digaal oo ka tirsan telefishinka Hong Cable TV oo isagu wakiil ka ahaa kaalmadan ay soo gaarsiiyeen ururka cusub ee qurbajooga reer Soomaaliland madaxa cusbitaalka dhimirka ee magaalada Burco ay weelinayeen madaxda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyagu kaalmadan la wareegay ayaa si rasmi ah ugu mahadceliyeen ururka cusub ee dega
الدقن كلمة ده سوق جرسية عسبتال كان ماندية سيدو كلنا كلمة لعجاز الله مدة الدقن الله قط له جليدات كحنون كديمير كقبا جارهان كوا سلسلة سنة أي لجوها يجريها كويا لجديها مجال ده برعاية يدنا لسوق جرسية عسبتال كان ماندية حلبان عبد القادر أو كتر سنقولها الدقن كي مجال ده برعاء أي واحد تلمامين كلمة دقن لعجته أو سوق جرسية كما سنوك دادك قربتشو قاها كنول دالك هولان عبد الستار صبري شبكة عالمي قاها عينبا نيوز برعا